بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، شيطان حجابا، شيطان حجابا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ولي وحن قدر طولنا إن برواقدي هي بريضتي عيد الفطر ده، الحمد لله رب العالمين. لا سؤال بعده إن شاء الله، وبرنامج جارة أو نوقفت أو تلاقلني سلامها هي مناسبة ده عيد البركة سن دو إلهي رادو. برنامج كاسي أو مانتا إنه كان نصن تونو برنامجي تاريخي ها تحنها ها إن كره لني تاريخ ده يسويالكم مدة سومالية يا أفكا جونكا يا أرمها سياسة ده يا حلوسين ككتيرة دجلة دينا. marka maanta waxaynu ka hadli doonaa insha Allah salaamaha ciida iyo barnaamij maad ah oo ku saleysan kala afka iyo xal kala duwanaanshaha lahjadaha umada Soomaaliyeed oo Ilaahay ku galaday soo dhawaada. marka ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay, farxad iyo barwaaqo ku ciida intina hore u ciidayay inta maanta ciidaysay iyo inta aanu wali ugu suurta gelin ayaan filayaa intaba inaan leeyahay ciid wanaagsan. amaan waan soo dhaweynayaa axmed nuur si soo dhawow saciid oo ku salaamayaa mas-uul sare saciid oo aad baa ku salaamayaa axmed oo ku salaamayaa mudane sidoo kale mursal soo dhawaada ciid wanaagsan nin waliba waxaan filayaa caruurtii reerkii shalay maalintii ugu weyneed ciidul fitrida ayay ahayd oo dee caruuraha iyo ooriyaha ayaa la ciidsiinayay maantana waxa weeye asxaabta ciidaysa. marka hala soo dhawaada dhammaan asxaab iyo helaba abshir cali qood mas-uul sare soo dhawow saaxiib waxaan filayaa baryaha warkaaga lama hayo inaad xagga iyo nugaal ka buskacisay waan u malaynayaa daahir oo kusoo dhaweynaya daahir kheyr soo dhawow saaxiib. ciiddii ayaanu ku jirnaa maasha allah iyo barwaaqadii ciidda iyo salaamihii ayaanu weli ku jirnaa alma farasle soo dhawow khatra soo dhawow walaalo soo dhawowna adiga iyo hooyii caruurta dhamaan waa idin salaamayaa. ايكم محمد نين علو صدو صاحب الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الهي هنغا اقبلو صومكي يا صلاتي يا سكدي سجيدكي بدنا تراويحدي qiyaamkii iyo dhammaan waxyaabihii wanaagsanaa ee aynu ummaddeennan islaamka ilaahaynta ku galad yeelay haddana ku gaadiid yeelay iyo haddana ku sugay inay iyagoo iimaan leh oo barwaaqo ku jira oo nabdoon inay ilaahay u sidaa ugu soo idleeyo ayaa mahadis kale. dhammaantiina waa idin salaamayaa. daahir sidoo kale walaal maasha allah ciid mubaarak xikam daahir ciid mubaarak walaalo. dhammaanteen marka waxaan inoo filayaa sidaa iyo barwaaqadaasi barnaamijkeennan maanta ciidda waxaa ku laran maadaama maalmo farxadeed ku jirno maad ama xaraabo waxa loo yaqaano maadaasoo aynu kaga hadli doonno kala duwanaanshaha lahjadda ay dhashay ama ay ka soo mililay afka guunka ee ummadda Soomaaliyeed. kala duwanaanshuhu lahjadda waxa weeyaa waa mid ay dad badan ka dahsoon tahay. soomaalidu waxay tiraahdaa diinba keyn ku qo diinka markuu dee qooqayo dee keynta uu joogo ayuunbuu haystaa inay keymaha adduunka inay tan ugu wanaagsan tahay. qofku marka uu lahjadda deegaankiisa keliya uu garanayana waxay tiraahdaa soomaalida barti yaqaan bari uma korodho oo laga wado qofka dee inta ku xayndaaban markuu garanayo lahjadaha kale soomaaliyeed ee qiimaha badan leh uusan garanayn yacni marka uu maqlo wuu ku dheegagaa ama yaabe la noqotaa ama wuxuu yidhaahdaa dadka qaar waxay yidhaahdaan war waxaan af soomaaliba maaha. marka dadka soomaaliyeed maadaama af guuna ay leeyihiin oo lagu qiyaaso ilaa 6,000 oo sano ka badan inuu afka soomaaliga soo jiray ayaa haddana waxaa ka soo mililay oo ka soo dhexbaxay lahjado loo yaqaano afguri. marka afgurigaasi mid waliba wuxuu leeyahay murtidiisa iyo maahmaayaasiisa iyo duurxulka iyo sarbeebta wuxuu leeyahay maansooyinka iyo qaabka qaafiyadaha iyo wax loo alifo hal abuurka iyo curinta ayuu af walba ayay lahjad walibana leedahay.
marka lahjadahaasi laysku jamciyana afka ilma soomaale ayuu noqdaa, oo wuxuu noqdaa afka saddexaad ee dunida. Marka afafka laga hadlayo, afka saddexaad ee uguna qanisan, ugu qarana weyn, uguna fac weyn marka afafka caalamka laga hadlayo. Afaf badan oo af soomaaliga kasoo dhexbaxay baa jira, oo dhalan rogmay, oo weedhihii la bedelay, dabadeedna isu bedelay afaf kale. Afafka in lagu afaf kale gedisan lagu hadlana waa xikmad rabbaani ah, ilaahay waa kale waxaan idinka abuuray intaasoo carro oo kala gedisan aabbahay nebi aadan, waxaa laga abuuray intaasoo carro oo intaasoo meel laga soo qaaday. Kolkaasaa waxaanu ka dhignay dadka mid cas iyo mid madow iyo mid caddaan ah iyo mid u dhexeeya. Afafka waxaan haddana afafka ayaa laga hadlayaa, oo waxaa leeyahay waxa afafkan ay u jiraan waa xikmad rabbaaniya, kala duwanaanshaha bini'aadamka, mid dheer, mid gaaban, mid buuran, mid caata, mid yacni qudh u baxa, mid maxaliyada qandooda, mid madow, mid akhtar jabis ah, mid casaana, mid hurdi xigeena, nooc walbaa laga yeelay. Waxaadna waa xikmado, xikmadahaasina marka waa inaynu ogolaano oo aynu isku mataqan aynu wax badanna aynu ka faa'iidaysano, sababtoo ah qur-aanka kariimka ayay ku dhan yihiin wax hore, wax joogo, iyo waxa iman doonaba. ilaahayna waa oge falsan, isagaana wax walba oo uunkan uu ku abuuray dunidan isaga ayaa og mid walba manfaca iyo qiimaha uu leeyahay. intaa kadib soo dhoweynta kadib iyo araarta ramadaanka, maadaama inaga baxday maalmihii ciidda shalay ilaa maanta ilaa berri, waa la duurduuranayaa, xargihii baa lasii deystay, rag badanoo dhexda ay u xidhnayd, rag badanoo dhexda yaraatay sidii libaaxi ayaa iminka fagfakanaya, yaa qureec iyo qado iyo casho, maasha allah, yacni waa wax ilaahay loogu mahdiyo. intaa waxaa dheer bariisada iyo barqada, intu rag baa bariisada duurduurta, rag baa barqada iyagana wax duurduurta, rag baa hadhsookorka wax cuna, rag baa hargilka wax cuna, rag baa casarliiqa, cuwaaf baa u dheer, caweysintii marka la gaaro, fiidkii ayaa saqbadhka, rag baa xataa mirta. waxaasoo dhan waa nimco, waa nimco ilaahay uu ina siiyey, oo bishaasoo dhan aan afka ka dhowraynay, oo 11 bilood inta la yidhi duurduurta oo maxay ahayd ku duurduurta, oo haddana ku dabaasha, oo haddana kamiin gala, oo markaa ka wabxa kadibna fula, waa nimco alxamdulilah. ya marka aad baan kuusoo dhaweynayaa cabdisiyaad jaamac muuse saaxiib soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa indhabuur xaaji axmed mas-uul sare cali caarif, aad baan kuu salaamayaa walaal, adiguna baryahan kumaal laguma arag, magaaladana waynu wada degannahay. marka walaalayaal, maadaama aynu sidaa ku jirnay 11 bilood ee waxaa xargaha loo sii daayay, la yidhi adduunyadu waa afar, sideedaba adduunyadu waa afar, adduunyadu waa wax lays faray, wax layska reebay, xalaal iyo xaaraan, afartaas ayay dunidu u darban tahay, afartaasay dunidu u darban tahay oo loogu gaadiid yeelay oo u diyaarsan tahay. afartaasi aynu markaa mid walba ifinno hadduu ilaah yiraahdo. wax laysfaray baynu ka bilaabaynaa. shaydaan ayaa ugu horreeyey wax amarka alla jabiya, maalintii 40 sano kadib la yagleelay oo la nidaamiyey oo la diyaariyey arwaaxda lagu sii daayey aabbahay nebi aadam calayhi salaam, ee malaa'igtii alla laysugu yeeray, dabadeedna la yidhi ha loo sujuudo shaydaan. qisadaas waad ka wadarsan tihiin, laakiin waxaan rabaa inaan adkeeyo. shaydaan waa kii dhinac u istaagay ee diiday, war wax laysfaray markaa, wax laysfaray oo lays yidhi ha la sameeyo, qofkii wixii ugu horreeyey jabiyey shaydaan buu ahaa. maalintaa meeshaasi waxaa ka soo baxay wixii maalinta ka dambe ilaa maalinka maanta, wax waliba oo qof inta la faray uu jabiyo, oo xadka alla jabiyo, oo sharci iyo nidaam la degsaday oo umiyaha degsaday jabiya, shaydaan buu ku far uu xiran yahay. addoontiyaa lasoo dhawow, waan idin salaamayaa khiyaarta dhammaantiin. waa soo gebgebeynaya maaddii baan koodhow u geli doonaa. waxaa soo haray wax laysfaray bay ahayd taasi oo uu jabiyey, wax layska reebayna waxaa ugu horreeya uu jabiya
isla aabbaheen aadan calayhi salaam markii lagu yidhi wax waliba oo jannada yaalla ku duurduuro oo ka dharag oo ka wabax oo ku sidaad doonto hor iyo gadaal u mataqaana waxaad cabi kartay, waxaad cuni kartay iyo waxaad dhilan karto dhilo. Laakiin geedkaasi ha u dhowaan mageeyada la yidhaahdo, geedka mageeya la oran jiray, geedkii mageeyada ilaa shaydaanoo mar hore yacni la eriyey oo xarig la masitaana waa kii usoo wadaartay ooridiisii hawa mucuydeen ama ayeydeen, waa kii ka dhaadhiciyey aadan kuma jecla, hadduu ku jeclayn wuxuu marba binaax ka soo maro, wuxuu habeenba wax u sheego, wuxuu u gabyo, wuxuu u haasaawo meel ka soo mariyo. Maalin dambe wuxuu yidhi hadduuse ku jecleen geedkaa ha cuno, hadduu geedkaa cuni waayo kuma jeclo. Intaasoo meelba intaasoo mariyado riyo ugu yimid, biyuu dulgeeyey, sawirkeedii buu tusay, humaag buu meel kasoo tusay, dhir buu waxooga dhigay dad ma hinaase. Wuxuu yidhi geedkaasi hadduu cuno waa uu ku jecel yahay, hadduu cuni waayo ilaa kuma jeclo. Aadam dee ballan buu qaaday ooridiisana, ilaa waxa weeyaan sida ay culimmada sheegayso 40 sano ayuu kelidii noolaa, dabadeedna wuxuu ahaa madluum. Waxaa la leeyahay maadaama uu madluun noqday, kelidii buu ahaa wax noola ah oo bila aadan nool kelidii buu ahaa, haddana wuxuu noqday madluun oo hoos u foorara, sidii inay wax ka maqan yihiin, wuxuu yaqaanay inay ka maqan yihiin oo kale. ilaahay waa ka dafeedhiisii ka jeexay xaawa oo yidhi isku xasila, waa kuwii la isku xasila farxad iyo reenreen. Laakiin mashaydaq baa yeelaya arrintaasi, wuxuu wadaba waa tii ku qasabtay aadam tiri mageeyada waa inaad cuntid, mageeyada waa inaad cunto. Shaydaanka dee waa xalay xalay gordon baa la sii daayay raggii khiyaarta ahaye shaqaysan jiray, marka maanta meel walba yaacayaan. Markii dambe waa tii ku qasabtay dee aadan waa kii mageeyada cunay, waa tii halkaa loo joogsaday. Ballantii waa tii dee laga soo dhaadhiciyey jannadii aadan iyo ooridiisa. Mar baan ka sheekayn doonaa qisada ay haabiil iyo qaabiil isku dileen iyo meesha ay isku dileen oo ah geyiga Soomaaliyeed, mar baan ka sheekayn doonaa. Sheekada ay la fogaatay labaa soo hadhay, xalaal iyo xaaraan. Labada soo hadhay waa xalaal iyo xaaraan. Xaaraan xalaasha eeg, xaaraanta waa la cayimay, waxaa xaaraantaa waa la cayimay, magacyaa loo yeelay, muunad baa loo yeelay, meeqaan baa loo yeelay, waa intaa iyo intaa intaa. Laakiin xalaasha waa wax ciidaa ka badan. Marka adduunyadu afartaa maadaama ay u dabran tahay ama u darban tahay wax laysfaray iyo wax layska reebay iyo xalaal iyo xaaraan, waxa weeyaan dee nolosheennii ayaa haddana dhinac socota iyo waayaheennii, nin walba marka halkuu ka gelay wadii isagaa garanaya. Intaa kadib walaalyala, waxaan sidaa u leeyahay, mar haddii dee la yidhi waxa la cuno soonkuna uu yahay xigmad, waxaan soo dareennay oo owalba dareensaneen gaajada iyo diihaalka iyo daranyada iyo rafaadka ay qofku waxba cunto uusan cunin uu maro. ilaa kii taajirka ahaa ee lugta isaga riixaya raashinka iyo kii maskiinka ahaa ama faqurada ahaa ayaa isku si u gaajoonayay. Diyaarka calool ololka jibaadkaya caloosha dadka, yacni waad yaabtaa quruurururuqleh, yacni aada moodid geel la shubaya aada moodo. Waxaasoo dhan waxa weye waa xikmad, xikmadaha rabbi iyo rabbaanigaa ka mid ah inaan dareenno. Marka dad waxaa jira 11 biloodba ama wax yaree goostaan hela, ama 11 biloodba caato iyo caato la socdo oo weyd noqday oo diihaalkaasi uu u dheer yahay, aabbaha 8 ciyaalkaa leh ama 2 oriyood leh, 12 caruur leh, ee gurigiisa midna maalin wax laga kariya, maalin kalena midda ka dansan yahay. Walaalayaal, dadka aynu ogaano gaajada aynu soo aragnay bisha Ramadaan, dad bay gooni u tahay, dad bay habeen iyo dharaarba sidaa u diihaalaysan, caruur baan haysan. Cuntadaasi aynu markaynu ka wabaxno aynu boholaha ku shubaynay, yani maxaa meelaha gudaafada lagu guro qashinkaynu ku ridaynay, ee sambuuska laha, ee burka, batiyaha, mashmashka, macsharka, maxaliyada keega 100 nooc, maxaliyada kastarka, bahalka liyaado isheeg yogurtka, flavor kale, strawberry, mid banana, mid apple laga sameeyey, yacni sharaabka hasheegin, sharaabka 100 nooca, biyaha qabow, xabxabka, cambalafta, yacni waxaasoo dhan baan ku yacni cunaynay. Walaalayaal, dad baan waxaa haysan, aynu markaa ogaana dadka aanan waxaa haysan ee walaaladeena, ee afiyaasheena, ilmaadeerradeena, habrawadaagteena, eedooyinkeena dhaleen, aynu ogaano ummaddeenna Soomaaliyeed
boqolkiiba lixdan ayaa qaada madargaan ah, boqolkiiba lixdan ayaa ummadda soomaaliyeed biyo ay cabaan iyo ba ay cunaan ana haysan. Boqolkiiba lixdan, afartanka soo haray, afartanka soo harayna waa in lixdankaa waxay cunayeen in ka mid ah oo wixii lixdankaa ay waayeen hoosta ku haysta, iyo in ilaahay uu naxariistay oo shaqaysta oo muruqmaal ah oo sakada bixiya oo masaakiinta quudisa oo dadka jaarka marka loo soo wareego wax siisa. Sidaasaynu marka adduunyadaana doonayna inaan dhinac ka oga raacno oo aynu dunida ka mid noqonno oo aynu noqonno dad isu naxariista. Boqolkiiba lixdan hooyooyinka Soomaaliyeed ee kuwa sayda wada, kuwa ragooga la laayay, kuwa maxaa la yidhaahdaa baahan, kuwa mataqaanaa caruurta yaryare xanuunsan haysta, caruur aan aabba lahayn, caruur aan aabba iyo hooyo lahayn, waad aragteen magaalo kasta oo Soomaaliyeed waxaa ku nool caruur la yidhaahdo derbi jiif. Ma jiri jirin waxaasi markaynu qaranka ahayn. Waan hubaa markaynu qaranka ahayn derbi jiif hadduu jiray waa dad tiro kooban bay ahaayeen. Laakiin maanta magaalo walba mahigaad ayay ka badan yihiin. Magaalo kasta oo lagu nool yahay boqolaal dhalinyaro ah oo derbi jiif ah joogto. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, war arxankii dadka maxaa ku dhacay? Naxariistii maxaa dadka ka qaaday? Naxariistii dadka maxaa ka qaaday? Yacni maanta ninka magaalada magaalooyinka waaweyn ku nool ee gawaarida waaweyn haysta iyo guryaha waaweyn, raashinka uu daadiyo raashin baa la qubaa, waan ogahay. Miyow ma waxay waayeen dadka inay sameeyaan dadka derbi jiifka ee ciyaalkaas ilaa derbi jiifku? Qaarna waa dad waalidkooda uu u waayey maxaliyada gujo, waalidkooda wax u waayey wuxuu siiyo. Qaarna waa dee dad ilaa ay xaalkooda ogyaho meela ka yimaadeen, dee ay muhiim tahay inaan wax u qabanno. Iyaka marka derbi jiifka ah qaar baa balwadkoo goysay oo xabagta baasha xabagta ama 99 la yidhahdo ama koollada la yidhahdo isticmaala. Hadda ka hor baan mid yaroo koolla caba ayaan ku arkay Nairobi oo Kenyan ah. Marka waan wareystay waxaan ku yidhi yacni hir habar buu u jabay, wuu dhuuban yahay, aad buu u dhuuban yahay. Marka caagad yar buu tu kooladii ka buuxsaday ayuu dibinta ugu dhegan tahay. Caagadaasi fuqi mayso, dibintu ku haystaa show dibintii iyo xabagtii iyo caagadii ayaa isku dhegay isaga, laakiin war ma hayo. Marka wuu ciyaarayaa eygay wataano jokora waa loo yaqaanaa Nairobi, jokora waa la yidhahdaa jokora bib. Marka dadkaasi jokoraaga ah waa bila aadan. Marka waan wareystay waxaan ku yidhi maxaa caagadan kaa laliyey ee aad sidan xaaladaada ka dhigay? Nio wuxuu yidhi waa gadaha 15-16 jir meelaha. War wuxuu yidhi nio bahashana aniga gasiiniya, gasiin bahashana ii ah, biyo iyo baad iyadaa ii ah, hooy iyadaa ii ah, ehel iyadaa ii ah, wax kale ma haysto. Gaajada diihaalka calool ololka jibaadka jirka ay kasoo baxaya af soomaali baan ku micneynayaa oo yacni waan xadi dhex geenayaa ninkaas siduu yahay, laakiin siduu u hadlayaa sidaa ahayd. Wuxuu yidhi gaajada way hilmaamsa, waa gaajo hilmaan, gaajadu is hilmaansiinayaa. Maalinta dambe ninkii sidaa u ahaa siduu u socdo ninkii ka agoogtay waa la arkayaa. Intaas goor baan arkay ciyaal yaroo isli iyo meeshii liyaado shoorayaaka iyo malaarnoos iyo kaarobangi iyo meeshii la oran jiray gamakunji dhinacaada ugu shisheysa xaafad waan iloobay karokocha, xaafad la ilaalin jirto karokocha oo kaarobangi kasii shisheysa oo basiiba ah meelahaas ku raranta ah ee dadka laga raray isli iyo laga soo raray gudaha kaamankunji. Dadka laga soo raray baa la geeyaa, waa dadka aanan ahayn lahayn dad u dooda ama loo yaro aan haysan. Kaamankunji maxaa la yidhahdaa waxaa ka wada karokocha. Karokocha soomaali badan baa degan, dadka degan waxaa u badan soomaali iyo beesha liyaado booran ayaa u badan. Marka ciyaar badan waxaa arkaysaa kogay oo la aasayo oo sidaa u dhintay. Kuweena markaan usoo noqdo ee ku nool magaalooyinka waaweyn waa sidaasoo la mid ah. Damiirka mararka qaar wuxuu kugu gujinayaa war dadka Soomaaliyeed ilmaha yar ee dhasabiga ah ee xabagta haysta ma wuxuu u waayey inuu tu gacanta soo qabto xataa uu aqalkiisu raashi ka siiyo? 8 ciyaal markaad haysato, 8 ciyaal waxay cunaan ilmaha yar ee dibadda ka soo qabatay, waxbuu la cuni karaa? Wallaahi waxbuu la cuni karaa, oo billaahi waxbuu la cuni karayaa. Haddii qof walba oo magaalada jooga oo aabba ama hooyaa ilmaha derbi jiifka oo mid ka mid a soo wato, ilmaha mid ka mid a soo wato oo uu gurigiisa keeno uu 3 waqti siiyo, wuu carbiyeen karaa, wuu carbiyeen karaa. Madarasada
ama iskuulka hadduu yidhaah war ilmahan alaad waddada ka soo waday ee hooyo ma leh oo aabo ma leh oo cirkuu huwadaa oo dhulkuu gogladaa dad ma haysto anna sideed baan haystaa war ilmahan fiigiisa iskuulka ha lagu daro wallaahi waxaan aaminsanahay in laga yeeli lahaa ilmaha soomaaliyeed ee markaa sidaa degmo kasta iyo gobol kasta sidaa u joogo innagaa wax u qaban karno ilmaha waa ilmaha yagi weeyaan hadhow markuu weynaado uu madakaro oo qaangaar noqdo oo uu gaashaanqaad noqdo oo uu dib jir noqdo oo daydayntu noqdo uu dadka dilo ilmahaasi maxaa lagu eedi adaa daawanayay ilaa waxaa lii geed yaraan ku qalloocday weyne kuma toosa layidhi ilaa maalintu yaraa waa daawanaysay jaarkaa wuu xaba ku agcabayay ilaa maalintu yaraa waa daawanaysay wuu soo socday yani eeg markaa waxbaad ka qaban karaysay markaa waxaan ugu baaqayaa culimmada iyo aqoonta dadka sheegta iyo dadka madaxda sheeganaya dadka madaxda sheeganaya ee ilaahay adduunya iyo aakhiraba su-aali doono caruurtaasi gidaarada daadsan inay wax ka qabtaan magaalo walba waxaa la oodi karayaa xero ciyaalkaasi laysugu geeyo hablo iyo wiilal bay leeyihiin gabdho iyo wiilal bay leeyihiin gabdhaha iyo wiilashaasi cirka kamaysan iman waa ina qaar baa ina hebel hebel loo yaqaan beesha aan ka ah aniga ka dhashay iyo beesha aad ka dhalatay iyo ardaaga iyo qabiilka ayay intaba ka dhasheen markuu weynaado oo uu gaashaanqaad noqdo qaarkood way ka baxaan daranyada oo waxay noqdaan dad isku filan oo waxay noqdaan muruqmaal oo waxay ka soo baxaan meel markaasaa waxaa la odhanaya maalintuu shaqaysto waryaaha ina hebelow haa waxaan kaa doonaynaa baahaanu kaa doonaynaa baaho reer hebel baa maanta lacag u baahan waa nin dib jira oo soo jilba murxay oo hambada eyda la cuni jiray oo dameeraha hambada ka eryan jiray ayaa maalintuu mudakar noqdo oo rag noqdo oo meel ka soo baxo waxaa la leeyahay intay nin cimaamad usoo qaato baashan oo kale waryaahe keen dhaqaalaa lagaaga baahan yahay reer hebel baa maanta lagu caawinayaaye waryaahe war ninkani war ninkani laysma odhanayo war ninkan maalintuu idiin baahnaa maalintuu duudka murxay qaar baa xamaaliyiina qaar baa kabaha tola qaar baa hargaha hiiga qaar baa maxaa la yidhahdaa kirisbooyaal noqday qaar baa maxaa la yidhahdaa askar la qoray qaar baa maxay meel walba jooga wuxuu helayay asaagii caruurta asaagiyana waxay u dareerayaan dugsiyo waxay u dareerayaan madarasado waxaa loo salaaxayay madaxa shambo waa loogu meedhayay saliid baa loogu saliid cadar baa loo marinayay shambo iyo saliid cadar iyo saabuun cadar iyo waxba loogu meedhayay yaa inkaartayna haysatay qayb ka tahay inkaarahayna haysta ee dagaalkeenna haysta ayay qayb ka tahay deg malaad aragtaba ciyaal mahigaana marka intaa waxay ila gashay waxbaa ka hor imanaya mar waliba waxaa jira wax aynu awoodno ee aynu isdiidsiinayno marka waxaan ku u baaqayaa shacabka soomaaliyeed ee daawanaya iyo kuway daawan doonaba magaalo waliba caruurta joogta ee dibjirinta noqotay ama waayo waxaa jira dibjir iyo dibadgal dibjir iyo dibadgal baa jira dibjirka wuu isdhaamaa dibadgal iyo dibjirka waa isdhaamaan dibjir waxaa jira dibjir waxaa sii isaba la yidhahda ninka magaalada looga hoydo ayaa dibjir la yidhahdaa nin magaalada looga hoyday looguna yimaado eeg hadda magaalada wuu rawixiyaa qof walbo magaalada qajafta u dambaysa marka ay ka rawaxdo magaalada ayuu isagu seexdaa waa dibjir waayaha dibjir ka dhiga marka dibjirada waa labo mid wuxuu leeyahay meel uu hoydo oo uu madaxa dhigo iyo mijaha iyo madaxa islaabo oo ama dee guri dudumayoo meel ku yaalo qaraabada uu galaa ama gurigoogu yimaadaayo dee dibadda uu gelayaa guriga u dhaanta dibjiradu qaarna karaatoon iyo islaanta yaree kabarka meeshaad ku iibsatay iyo aqalka meelaha daleenda laga samaystay dalaalnimaha laga samaystay iyo gawaarida hoostooda iyo meelahaasuu galaa daakiraadana wuu soo boodaa ilaa meeshuu joogo rag baa leh meeshuu hujiifo ama islaam baa leh ama oday baa leh waxaa kuu soo haray dibadgal dibadgalku har iyo habeen ma seexdo mana fadhiisto waa dibadgal waa sida dugaagga oo kale dugaaggu urta bini'aadanka iyo guuxa way ka cararaan dibadgalku marka waxa weye waa qof sidaasoo kale noqday wuxuu dibadgal u noqday nasteexuu waayey qof u turuu waayey naruuruu waayey nayaayiruu waayey rajabeel baa ku dhacay
qaran ma leh, qabiil ma leh, beel ma leh, qof u naaxo ma jirto. Wuxuu noqday sida xayawaankii oo kale, iyada wada arteen sidaa loola dhaqmo dhulkeenna, iyada wada arteen bisaaska iyada iyo bisadaha sida loola dhaqmo dhulkeenna wada arteen, dameeraha sida loola dhaqmo, xoolaha geela, ariga, lo'da. Xayawaanka waddankeenu ku nool waa wada agressive, gebigoodba way hiiftamayaan, hiiftan yoyotan qurxan dagaal. Kenya berigaa tignay aynu ku yaacnay ku qaxnay magaalo la yidhaahdo Langata Rongai oo duleedka magaalada Nairobi ku taal, ayaa oday meeshaa degan ayaan abtigay Ilaahay u naxariistay noo geeyey. Odaygan markaa waxaan meesha markaan u tagnay waxaan ku arkay dameero badan. Nairobi dameero lagama yaqaan, booska dameerka rag baa ku jira oo Ingiriiska u diiday dameeradii. Oo waxaan arkay dadkii sidaa u salaaxayaan oo la daba taagan yahay, dameeraan haraantamin, dameeraan hiiftamin, dameeraan gees dadka gelinin, dameeraan ix oranin. War dameerta miyay sixiran tahay? Waan u dhawaaday ninkii Masai baa meesha degan, nin Masai waa, wuxuu yidhi waxba kuguma samaynaysa dameertan. Waxay igu soo dhacday kuweenni dameerahiina waa igu soo dhacay haraatida, bikhlada, orodka, hardida iyo yaa igu soo dhacday. Geela dadku saa u qallacaa, geel dad cunay Soomaaliya unbaa laga helay. Muxuu dadku u cunaya geela? Waa dhibaatada loo geysanayo. Orgida waad ogeedeen, wananka, hardida gig orgiga maxaali ori jiray cala oraaya ee magaalooyinka ku nool, dagaalka waad ogeedeen. Maalin dhow mid baa laga faalloonayay idaacadda magaalada ahayd ma garanay lalaha, xabsi baa laga soo daayay. War sidee orgi loo xidhay? Halkana laga soo daayay TV Soomaaliyeed waxaa leeyahay orgigani ayaa waxaa laga soo daayay xabsiga oo dowladda soo damiinatay. War sidee orgi loo xiray? Ya ilaahay yaqaan. Xooluhu waa sida masaska adduunka, waa laag seexdaa. Duurjoogtuba sidoo kale. Waxaan waxaas nooga gol leeyahay walaalayaal, naxariistii ayaa inaga guurtay, naxariistii ayaa inaga guurtay, naruuradii waa inaga guurtay, isunaxii waa inaga guuray. Intaasi marka oo arin ah dadkaan u daawanayno ma heli karayno naxariis. Quraanchadii waa habaartamaysa oo geedahay gelaysay ayaa la gubay, xasharaadkii waa habaartamaya, libaaxi, waraabihi, guduudanihi, weerki, gerigii, maxaa la yidhahdaa biciidkii, deeradii, maroodigii way qaxeen. Yaa qaxay? Inagu maanan qaxin de bila aadanun muunan qaxin. Waxaa qaxay xasharaad ka soo bilow ilaa xasharaadkii, dugaaggii oo isugu jiro, duurjoogtii oo isugu jiro dugaag, dugaagga oo mid duula iyo mid micile iyo mid xamaarata, ugaadi oo dhan baa qaxday. Soo maad garan, xamaaratadii oo dhan baa qaxday. Waxaasoo dhan waxa weeyaan innaga dhulkeennii iyo dadkeennii baa saas u baabiinaynaa. War kalluunkii baa qaxay, kalluunkii ayaa qaxay oo oran jiray war dagaalka Soomaaliyeed sidaan ma ahayn. Ilaa kalluunkii laftiis waxaan ku soo hogaaminay maraakiib jiraa foodato oo saana cadaalayaal saaran yihiinoo sidaa loo gundhinayo. Intaa marka waxaan kusoo gunaanadayaa baaqaan u diray bulshada Soomaa, war aanu sunaxno, war soonkii aan soo soomeynay iyo cibaadadii iyo qiyaamkii iyo siyaamkii iyo sadaqadii aan la bixinay, yaynan baylihin, yaynan duur cidlaa ku dhicin, yaynan khasaare noqonin, yaynan hoog noqonin. War dib ooga joogsada dagaaladani la wado dib ha loogu joogsado, war arxandarada dib ha loogu joogsado, war ooryahan la gobloominaya, ooryahan lilmaynaya ee raggu la laynaya dib ooga joogsada, war caruurta la agoontimaynaya dib ha loogu joogsado, war ciyaalkan masaakiinta ee dib jirka noqday ee dibadgalka noqday ee gidaarada joogo aynu wax u qabanno. Intaasaan idinkaga tegayaa qaybta koowaad barnaamijkayga oo ahaa salaamaha ciidda. Salaamaha ciidda marka walaalayaal, daahir waan ku salaamayaa addoontii alle. Sidoo kale labada dhowr mirar baa ii hadhay, dhowrka mirar maad yar baan idin soo tabinayaa oo ku salaysan kala duwanaanshaha qaali aadan, kala duwanaanshaha lahjadaha ummadda Soomaali ilaahay siiyey. Laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo laga gaaray Mombasa, dadka Soomaali waxay leeyihiin lahjado aad cajaayib u ah oo mid walba dhinaceeda ama miisaankeeda leh. Waxaa kasoo bilaabayaa xagga Ashishe oo ninku leeyahay war waxaan ku yidhi waa iswareysan meeshan. Marka laba qaybood baan way badan yihiin,
laban idiinsoo tabinaya maanta. Labadan waxa weeyaan, waxaa matalaya nin la yidhaahda Caraale iyo nin la yidhaahda Cawaale. Caraale iyo Cawaale waa ilmaabti. Mid wuxuu ku nool yahay magaalada la yidhaahda Dila oo ka tirsan gobolka Awdal, midna wuxuu ku nool yahay oo ku barbaaray magaalada la yidhaahda Carta oo ka tirsan jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah, waa dad aynu mataqaana, waa dad wiil yaabtigiiasaan hore u sheegay. Marka labada ninbu waa reer miyi, ninna waa xoolo dhaqato, midna waa beeraley. Ninka reer Dilaad waa nin beeraley ah oo lagu koriyey gashi arabaqi iyo haruur. Arabaqada iyo haruurku waxa weeyaan waa masago iyo galley ayaa lagu koriyo. Waa nin dee beeraha qodo oo dibida beeraha ku qodo oo cawaanti ah. Ninka kale Caraalana waa nin reer Carto, markiisii horena magaalada Dambeerjoogliyeed oo ka yimid, waa nin geeley oo xoolo dhaqato ah. Marka waxa uu ragga libaaxa hilbaha ka rita. Marka waxay Cawaala Jabuuti tuga ugu wuxuu yidhi waryaahe war war ma hayside. Marka sheekada nin baa iga sheekeeyey ana intii muhiimaddii baan sii qurxinaya. Wuxuu yidhi war waddankii waa kan xoriyadda, waa intaan Jabuuti xoriyadda qaadan. Wuxuu yidhi waddankii xoriyad baa meel la qaatay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed baan aadaynaa meel la yidhaahdo Muqdisho. Caraale weliga Muqdisho ma maqan iyo Koonfur. Ninka gudhiisa idaacad buu ka maqlay Muqdisho iyo intii meeshay ku taale ma garanayo. Macaynkaas ahaa war meesha wuxuu yidhi waryaahe waa la dhargayo camba filfilka iyo camba lafta iyo wax la canuun la yidhaahdo iyo xabxabka iyo ayaa sidaa isugu jabiyayo muuska ha sheegin lugaha lagu riixa halkaasaynu tegi. Waare walaalkayge dhigadheera lasoo raacay Jabuuti waa lasoo raaca bahal dhigadheeruhu waa gawaarida waaweyne maxaa loo orin jiray siisowga iyo sigiswiilka iyo gawaarida weeyaan waa lasoo baxay. Halkaasa lasoo maray banki giriyaad baa lasoo maray, boom baa lasoo maray, qulujeed baa xagga laga soo maray, bowramaa laga soo dhacay, Dilaa la siyaag maray. Dilaa markii la dhaafo Caraale yidhi hey war xamar baa muuqata. Markaasuu ku yidhi war xamar maaha, hey war meeshaan gebile baa la yidhi gebile, hey warab soodiga lahaa waa deewan markaan yar gudubno baan tageynaa xamar. Markaasuu yidhi aad xamar ma dhowee, waa gebile halkan. Gebile baa la maray arabsii halkaas laga sii dhacay maqaaxida inanta Hargeysa bidhaantay. Ninkii dilaawigii yaraa Dilaa xarifkii iska dhigay ayaa wuxuu bilaa wuxuu yidhaahdaa leerka dheer baad arkin, ha leerkaasi waa leerku maraakiibta qabto, waa leerka magaalada Muqdisho lagu yaqaano maraakiibtu soo haga. Shoobuu maqlay ninkan meesha lagu furanayana waa Hargeysa. Markaasa darawalkii ma aana mid Kristoya oo meesha saarnaa ayaa ta maqlo ku qoslay. Islaan yaroo markaa gaariga saarnaydoo shaarshaaray oo Jabuuti ka timid oo Muqmad. Markaa magaalada dadka dumarka reer waqooyiga ah shaarshaariga waa dumarka magaalooyinka u kala goosha ee alaabaha kala qaada. Koonfurta waxaan maraynaya waxaa ori jiray qaraaraf baliyaa maraynaya. Israa'iil oo markaa shaarshaari aho joog halkaa Muqmada haysata oo Muqmadii markaasi diyaarsanaysa ayaa maqashay. Markaasi wuxuu wareeray labadiinan badow xagaba ka timaadeen. Runiga badow leedahay ogow miyiga Soomaaliya ama galbeedka anigu intaan arkay. Badow reer miyigu waxay yaqaanaan reer magaalka badow la yiraahdaa. War waxaan badowga ahayn aana waxba garanayne. Marka diyaar ka cararta iyo lo'dayo waa lagugu qosli hee warii waa nabi badow leedahay warii sata xun saacanta leh. Markaasu ku yiri war yau kaadi. Markaasu waxay magu jooga hee war digri baa i oraya kii Caraale oranaya digri baa i oraya. Digrigu waxaa lagu udgeeyaa dadka reer galbeedka iyo waqooyiga way yaqaanaan, waxaa lagu udgeeyaa Luqmada ama Muqmada ama Odkaca. Koonfurta waxaa loo yaqaanaa Reexaan, waa wax udgoon yani sininta hilibka iyo suwaga ayuu dhex u yahay udgoon buu leeyahay. Marka hee wadhigir oo dheh gaasugu warni waadno san kaaga dheerni wadhigir ma jire meeshan mitina ilaa saanti waanta furata Luqmada ba islayra dhexaysa mugta allo wadhigir baa wareeya sankiiba lasoo raacay islaantii oo dharisaa waysata oo ka guranaysa qaadada oo guranayso ayaa madax la galay kor buu gujiyey ninkii madaxii buu la galay dhigrigii gaariga dushiisii dagaal baa ka bilowday Crisbogi islaantii ninkii madaxa dheriga la galay saaxiibkii Cawaale gaariga dushiisa isku qabsaday gaarigiina wuu socdaa magaalada. Markaa saas u dhex socdaayo dadkii oo dhan baa daawanaya gaariga dushiisa la isku haysto. Marka dadkani way kala maan islaantii dherigeedii bay ku socotaa saaxiibkay Caraale naftibaa hayso naqaskii baa ku xiran.
awaalana wuxuu isleeyahay saaxiibka caawiyo baridu haystaayo sidaasuu jiidaya kirishbergina sabarad dheer buu sitaayo ninkan wuxuu isleeyahay madaxaad qaadi magaaladeeda markaa filin ayay waxay ka dul daawanayaan gaariga dushiisi darawalkii oo yaaban oo war maxaad siday ee magaalada dhan la dheegeegsan tahay ayaa gaariga joojiyey sidaan buu u eego meesha dagaal baaba ka socdo dig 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 darawalkii islamarkii laba noo boolis ah qarararaf waa lasoo fulay dadkii oo dhan baa lasoo dhaadhiciyey marka laga reebo saaxiibkii caraale caraale ambalaas baa loogu yeeray naqaskii baa ku dhacay naqaskii baa ku dhegay dhiirigii iyo hilibkii iyo suwagii baa ku baxay soo gaariga dushiisu ku dulsulaay gig dadkii oo dhan dagaal war adigu maxaa ku dagaalamaysay anigu krisbeg ahayo islaantanaan daafacayo sabaradda waxaan u haystay ninkaa islaanta dhacay islaantana maxaa kugu dhacay aniga soo maahan way miyaan noolahay waa lii dhacay raashinkaygii baa la qaatay macaynkaana war adiguna walaanadee ninkan saaxiibka ahaan caawinayo xagga dambaan haysto dabadeedna waxaan lahaa ka ridid dabadeedna halkaas uu qayliyey ana isagaan u hiilinay waa kala maan waa laisku wada yaabanyahay ambalaas baa timid raggii waxaa yimid birmadkii ninkii golada la fuulay dabadeedna waxaa lagu sameeyey in la riixo oo naqaskii ninkii laga soo saaro dherigii laga fuji dherigii waa laga fujiyey xoogaa kadib wuu soo miiraabay ninkiio yaaban oo isagoo dhan wada subag dabadeedna afkuu ila wuxuu u haysto ila mar horu qantuugo bahal qantuugo qantuugo waxaa la yidhi calaf waa kii kaa dega muxuu liqi nafti baa qabatay marka muusan liqin oo afkuu ku haystay ninkii markaa wax riixaya ee naqaska ka soo saaraya ayaa wuxuu yidhi war ninkani wax yar hadduu kusii jiri lahaa meeshani dib dambe looma arkeen caraale bannaanka loo soo dhaadhiciyey waxaa la yidhi dembiile caraalo maanta waxay ka dambeyd dembiila tahay waaba la qaaday ninkii obi waxa la yidhahda laga qoray dabadeedna waxaa la yidhi saldhig weyn oo 26 jug agtiisa ku yaallo saldhiggii baa la geeyey dembi ninkani markaa wuxuu u haystaa asaga in laga gardaran yahay oo wuxuu taagan yahay war tanii sanci leeyahay islaana islaanta waan usoo dhawaado iyada baa igu gujisay isaga wuxuu taagan yahay islaanta inay dheriga madaxa u gelisay oo ka gardaran tahay markaasaa lagu waraya dembiilaa tahay islaam baa dhacday weliba qof dumaraa dhacday xarig baa halka ku xirantaa laba bilood hooyaday hufanay war meesha maynuun islaam joogin war maynuun cadaalad jirin war waxa meeshani markaasa war dembiilaa tahay dee soodi islaanta dhacay tuug baa tahay reer miyigana tuugga waa ceb qofka waa dili waa dil hadda qofa tuug ku tiraado marka ma oga ninkani bahal qolaxad la yidhahdu sitaa qolaxadku waa midi saa u laabanoo miiga galbeedka laga isticmaalayo weliba nooca ugu khatarsan tojaraawi waa tojara laga keenaa qolaxa tojaraawi wataa booliiskii markuu ku yidhi dembiilaata weliba tuug ah bahashii buu iska soo dhuftay nin demiya oo lagu yidhi tuug baa tahay waxba dhulka ma yaallaan dee sidaasuu isaga soo dhuftay nin kale oo meesha taaganaa oo booliis ahaa ilaa ragga booliis waa ragtaba baran ayaa halkaa kaga dhegay arrintii dhug waxay noqotay raggii safarka ahaa ee xamar u socday caasimaddii ummadda soomaaliyeed lahaa kusoo durduurta ee xababka iyo adduunyada ayaa waxaa meeshaasi habeenkaasi waxaa ugu baryey marka ninkii saaxiibkiisa cawaale cawaale marka wuxuu asagu arrinkiisu ay tahay siduu ninkani si uun ugu badbaadin lahaa cawaale marka wuxuu isku dayey inuu dhan walba ka mara dadka oo uu ka sheekeeyo wixii meeshaa ka dhacay yaa ka yeelaya waa dembiile ninkan waa nin xirane war magaaladii uu dhex maray warniyo nin caynkaasoo reer miya ah uu farsameeyey nin reer miya ah oo magaalada dhaktar u keenay oo madax lagaga jiro oo waxba aanan ogeyn oo sidaa ah oo isagana jilifti ku taal oo hadda miyi ka yimid oo wada habeed ah ayaa la xiray oo tuug baa tahay waana reer miyi miyiguna tuuga kama jirto aro lay gurmado yax magaalada u la caymaday waa laga garowsaday arrintii war waxaa la ninkan waa sidaa haye hala sii daaya xageed doonaysaan xamar waa lagu qoslay xageed u socotaan xamar amarkusocda war xamar waxaa lagiya 3 kun oo kilomitr bay jirtaa markaasu yii 3 kun oo kilomitr ma tobanaha jirta anigu meeshaa maga jooga yuu taagan yahay carale dhigadheere kale oo muus keenay oo xamar kusii socda oo faaruq garaacaya ayaa dhakada laga saaray dhigii carale iyo cawaale hees bay bilaabeen inay heesan loo ilaaho ilalo waankudiha orta wax nooliya nooliya xataa ma haystaan lacag ma sitan wax lacaga ma sitan carale
ayaa xoogaaba u aasan, laakiin saaxiibkii inaa abtigii cawaale ayuu rabaa inuu u duurxulo. Markaasuu ku yiri nooli ahaa, nooli xageen ka haya niyow, anna adigaan kulahaa ninkaana oo Jabuuti joogo dadkiisii iyo maadaridii wax kasoo qaadi doone niyow. Markaasuu yiri niyow, mid makuu sheega ahaa maalintadii iman mad garan haa siiladda, ayuu wuxuu yidhi waxaan keenay laba neef, labadaa neef midna wuxuu yidhi anigaa ku aradbeel aradbeel baan doona inaan ka dhigto oon dhar marin siisto, midna reerkaa lahaa. Labadii waan wadaay. Waxaan ku yidhi xamar markaan tagno reerka cabmad u diray. Markaasuu ku yidhi madaysa lacag ha, war xamar waa la dhargaa, lacagta bad baa ku taallo, baddaa lacagta soo xaada. Masaasaan ha bad waa maxay? Markaasuu ku yidhi biyaa dhanaan, biyaha dhanaan ba xag bad looga yaqaana, biyaa dhanaan baa ku taal ha, waa haga waa la baxay. Sheeko waa sheeko dheer, waan soo geyno anadiya. Barba meelo gaalkac ayaa la tegey, gaalkac ayaa la tegey. Dabadeedna markaas hadda meel meeshaana awlal iyo maraq iyo adduunyo ayaa meeshaa u tal bahal kurusoo intaa le intii horo dhan baba aragba waa raggiila waa raggi dii haleysane marka waa listooyanaya. Araale marka nabarkii buu ogyahay kusoo dhacay, far ma fiiqi karo, cawaaluu gujinaya. War cawaal ha, waxma waan kurs ahayn, war waa kurs dee, waka muuna awlal ahayn, war waa awlal nagata, hadda kun muunan faxfax ahayn, war waa faxfax. Markaa wuxuu la jeedaa dee noo soo qabo oon cunno. Markaasuu ku waryahe dhulkani adeer safaad lagama yaqaan, hanagu taaban dherigii mid la mid ah halkana ka jira, han u soo dhowaan. Sheekadii nimanka waa la maqlay, waa loo soo dhigay gaalkacyo waxa lagu leeyahay. Markaad hodheel ka timaado dalabba ma jiraba, waa lagu soo dhigayaa un hilib iyo maraq faxfaxi kurus intaa leeg oo daray ah oo hadda laga soo ridaa loo soo dhigay. La ilaaha illallah, qolxadkii waa la soo baxay. Qolxadkii xagga lagama yaqaan, xagga bilaabo iyo faas iyo adduunyo kale yaalla. Wixii midiihina waa loo keenay miis dhan oo camiran oo midiiha lasoo agdhigay. Ninkaan u yaabo qolxadkiisiibu la soo baxo halkiibu, dabadeedna halkiiba ku cunteeyeno waa la iswaristo. War xagaa ka timaadeen, war xagaa ka timaadeen waa la waristo. Wixii la anagu halkaas war ka nimido, dabadeedna waxa ku socoteeno Muqdisho waa lagu qoslaan, way soo gudbeen. Waryaanin ku daaleynin, nimankii soo socdeen yoobsan meel la yidhaahdo oo qiyaamuhu ka dhacay oo dadka ku nool aad moodi inuu tareen soo dejiyey ayay ka soo duldhaceen. Muqdisho iyo xamar raggan way maqleen lahjada lagaga hadlo dadka ku nool, dadku inay reer magaal yihiinoo dad xaragooda oo asarka marka xasar liiqa inta lasoo labisto lasoo haysa soo hagaajiyo lasoo feedho cadarka iyo adduunyada iyo dad war uma hayaan lugay soo mariyaan bay westan. Yoobsan baa laga soo tuuray goor casar liiq ah oo magaaladuna ay inta soo baxday soo figaxday madaxa goradda la iskula jiro. Yoobsan ninkii garanaya wuu garanayaay laa ilaaha illallah. Dhegadheerihii baa laga soo riday, gaajana way haysaa, meel allaala meel aadaa ma jirto. Haddii ay cariish yar huloolan jireen, haddii maqaaxi yar madaxa ay la geli jireen, meeshani waa adduunyo isku qoofalan, waa wada muraayado, meel allaala meel la galo. Meeshaad geli lahaydba waxaad ka baqan jeebkaaga, ragganna wax yar baa guntano guntigaa yar. War aran ha, war dhexirka intii ilaada ku xidhnaanna ha, sootina laga qaatay gaalka ayaa lagaga soo qaatay intii yaraedna. Markaasa wuxuu leeyahay cawaale, wuxuu leeyahay waryahay ha, war meeshani aan nimid ma aha meesha ku soconay. Caraal wuxuu leeyahay aniga badusan waryahay waxaan ku yidhi warwaalowa meesha waa Muqdisho, soodigalaa meesha waa wada muraayado, waa dad ilbaxo baddaa ku taagan oo adduunkaas ugu yimaada. Cawaaluhu markaa ninkani ilaa marka hore uu soo xarifinayay runtu hadda tagtay. Marka wuxuu taagan yahay war amnee meeshan wax kama cuni karayne, kaartaan noo sameynaya waa cawaale. Maxaad sameyn karto oo kaartada waa maxay? Dee arrin baanu dhigaynaa, haye waa noo dhig gobolkun iyo sadeen casarkii naga liicin. Markaasu wuxuu yidhi cimaamadaadi cimaamad yarba markaasi tahay madax ku xirnaayo beriga waxaa socda wax la yidhaahdo halganka ummadaha Soomaaliyeed iyo xornimo doc wax la yidhaahdo socon jiro waxaa la xirin jiray weed. Cimaamadaha sida la ii sheegay cimaamadaha weed laga dhigan jiray koonfurta tabeeb baa loo yaqaana, tabeeb baa laxda cimaamadi keed cimaamada u dhigtay. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala lali malhumo kuramaw malhumo kuramaw
ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الالي ملهم كرماو ملهم كرماو وجيبي اول ونن دي حرتي دي تو شيرت فديدي كسو ديكتي وحكاس جوجو جيري او مكاسو يور ارالو للمدرسه كشر ارار هوستو كيرا دا ربي صلي على فق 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 ليام دتكشي الله ور ماشي هو سوي هذا سوقي ورا هو ريدا ولا هو ريدا ارالو هي وبقول بيقول ريدا امس جيت وات ابر بتشوغاو هي وتوب لو ريدا ورا دي وات ربي صلي على سيخ كل وقاله الله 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 kasu fiida daan aralo eh wakalkaagi soo istaag marka aralo u yiri indhaas xasiyo xogaa u yiri indhaas xasiyay marka aduu soo istaago imaamada yareen dad madaxa ugu xirneeyo dad timihi iyo wixii uu ilaalinay timo marka wuxuu leeyahay afro oo laakiin jilicsano sida halab leh marka imaamadu ku qarinay marka ninka aduu soo yiri joogsado timihi iyo halab laho idiina yiri xasiyin xogaa wal dadku way ka yara weecan marka soo xuriir walaal ha adoo sayir andiyan dacsaysto yana ka dhaxo xogaa yar seexdo in si indhahan guduudan iyo waxaan iga baan dabadan war maxaa war holba wunay waxba ma arba wunay tokso oo soo istaag wa gudufta sagna xogaa markay joogen ayaa waxa jeeda ka arkay la ilaaha illallah harfan baaragtay ciyaal ceel gaab halka uu soo dulaamay oo ila waxa weeyaan magaalo walba akhyaar baa ku toole ayaa ee gaab gali kii hore soo farsameystay wax oo bedel ku jooga oo afar irdood iyo dhinaca u sii socdo ilaa ay boon dheere raba in ma taqaana meelaha ka soo farsameystan oo isugu jira ciyaal jeebsiib iyo beezani iyo qolada ma taqaana wax farsameysa iyo qolada wax haasaawisa iyo qolada qalanbaawiyinta dadka u haysta isugu jira ayaa arkay baldaro saw taalo sida uu ceegagta ma warigoodu may aragba الله سبحانه وتعالى ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الالي ملهم كرماو ولا لقب صلي لابد ان نعمل لك سوق عليه لحن يا هريره كسوق الشيء ربي صلي على الحبيب محمد و شو رقني رقنا جيبتي جانتي سلا ودان رقنا عراله يا عواله الريح يا ودركي باشا يتالي ayaa laga riixanayaa magaaladina waxay bal la siiyaa banta hooyo oo la qashuucday siiqdan isla qabsatay laba nin iyo lix marka lagu daro sideed qof oo siiqdoodii isqabsatay iyo orti iyo hugunkii quruxdii magaalada dhabba soo baxday arraalaya cawaale waa la sitaa raggani danihiina aad siiqda kore ugu sii qaadaysa waa la sitaa darkii marka laga soo fogeeyey laba xarfaan baa meesha ku hadhay imaamadii waa la laabtay meel allaala meel la maray la garan maayo arraale iyo cawaale oo meel geesa sidaa loogu tiiriyey ragganna waa rag dee muufacun ahoo intaa murquuf leegihiinoo cabaar marka sidaa meesha loogu jaqleeyey ayaa la sii daayey nin walba markaasuu siiray haabo arraal hadalka bilaabay raawan ha aw cukusti waxaa liiraahdaa war raashinkay waxa yara meel ku jira oo jalka loo wato aw cukusti gaas yiri cukusteede war cukusti aawe meeshu eege maqtal hee war walaal dhaca hee war walaal dhaca war nalama dhicine cukusti aawe labadoodu as qabsaday xageed ku maqneed iyo xageed ku maqneed araalo wuxuu leeyahay war waliisitee soo tiin leysitee arraalan wuxuu leeyahay war mid yarba halka ugu dheganaayo dhexirko mid baa jiidayay dabadeedna jiib iyo jambu waa ka akhriyay nimankii dala la case aadankii baa dhacay salaadii makhrib weli
lumka nimankaa caraale iyo cawaala lum baa gowracayo xataa biyo maynan cabin gaajo markayd iska baddaa la ilaaha ila allah war nimanka waxbaa helay axmed yaasiin ciid mubaarak walaal soo dhawow kaafiya waan ku salaamayaa daahir sidoo kale nimankii makhribkii masaajidkii baa laga adimay cawaalaa yidhi war halkaasa noogu dhow waxaan afka saarna oo gesiin ah ina mari halkii bay tageen cabashay gudbiyeen ina la dhacay marka caraala wuxuu leeyahay waa nagu ceeb inaan nidhaahno waan dawasanay oo waxbaan dhul dhiganay ee nala maqlee reerkii baa telefoon waxaa loo diray ebaalki halow halowdiiye war naga daayo waxaa tidhahdaa un waxna siiya cawaalana wuxuu leeyahay may wani waanu shaqaysanay magaaladan waanu dee ilaahay baa noo barakeeyey waana la dhacay aynu markaa qoranno oo booliiska wax liyadaa jiro raggiina dhacay waa la soo heliyo caraalana wuxuu taagaya may arrintaa geeri inaga daa meeshii ayaa waxaa ka helay rag reer waqooyi ah oo markaa mudakar ah oo ka mid ahaa macalimiintii magaalada labadiini waa la waday waa la cuntaysiiyey dabadeedna waxaa dhacday guryaa la geeyey labadii ninba nin walba reerku ka soo jeeday ayaa la geeyey marka qaybta ugu dambeysa barnaamijkeenna ayaa waxaa weeyaan caraale iyo cawaale oo hasaawo tegey xamar bay la yala qabsadeen maalmay xamar joogeen waxay maqleen waa la hasaawaa sugunta leyda iyo maxaliyada curuba iyo maxaliyada geelaq meeshii loonjii lagu dabaalan jiray iyo maxaliyada dhulkaasi fafisaaradii shabeelle iyo dhulkaasaa la tagaa labada nin ninna waa geel jire oo waa caraale oo waa nin xoog badan oo seeda ah oo libaaxyada waa ninga yidhi hilbaha ka ridan jiray qaab dhigaalkiisu waa nin qurux u baxay laakiin dhisan oo haddii hu loo xiro si fiican huga ugu soo baxo cawaale waa nin gasiimkiisu u ahaa geshii laga sameeyey arabaki iyo harub waa ninga horu yidhiyo isna waa nin maarin casan xigo ahoo isaga laftiisa waa nin qorqoran oo sidoo kale labis ku fiican labadoodu muqdishona waxaa la yidhahdaa qofka sida fiican waxa rogoodo gaagaxya labis wano marka labada nin waa laba nin oo nin labaduba iska reer miyi laakiin haddii dharka loo xiray magaalada dee dadka laga dhex garan maayo labadii nin oo magaalada xoogaa la yara qabsaday jallaatadii sidii loo cunay iyo isbandeyskii iyo muufadii iyo way yar barteen laakiin weli haasaawihii iyo dhankaasi ma aysan qaban awaalaa markaa fakraddaa keena wuxuu yidhi waree carale dee rag baynu nahay magaalaynu ku nool nahay arrin baa loo baahan yahay reereenu ka nimid weli shaqa maynu bilaabin laakiin dee niow dee reer hortii adduun dhisaa la yidhiye adduunkuna wuxuu ka horreeyo inaad hasaawo barato ood magaalada gasho ood habeenkii socoto ood marna goryeyso marna isgaluubto marka aynu arrinsanno wallahi waa khatare waan hasaawo tagnaa ha waan hasaawo tagaynaa jabuuti isma ogeen in dadka biitooyada istaagi jireenoo la hasaawi jirayo sinomoogi iyo maxalli riwaayadaha iyo wala waa rutahay war raggii waa la israaxay jaarkii baa laga bilaabay xaafaddii jaarka ayaa laga bilaabay jaarka waxaa gala oo degan laba hablood oo la kala yidhaahdo magacooda waa kuwan ha midna shukri baa layihahdaa midna shacni shacni iyo shukri waa laba hablood oo saaxiibo ah oo sii darisa iyaguna laakiin isku sidkanoo saaxiibadu waad garanaysaan oo dhulkeeni soomaaliya labada hablood ama labada inan saaxiibo aha mar war makala haraan iskuulka waa wada joogaan magaalada waa la wadaadaa dambiisha marka lasoo adeegaya waa lasii raacaa cajiinka marka la doonaya waa lasii raacaa cawaalaa wuxuu soo jeediyay waryaha shukri iyo shacni ayaa dad noogu dhow jaarna waynu nahay de iyaganu ka bilaabay sabun cadarti iyo adduunyadii iyo wixii waa lasku jug lasku siiyo waa la feedhayo waa loo tegayo xoogaa yaroo lacagaana dee oday labada oday la joogeen macalimiinta aha ayaa xoogaa yar lacag laga soo qaatay markaad meel dad la geeyo waxay ka yaqaanaan bibito bibitoduna dee maasambuse yar iyo sbandes iyo maxaa la yidhahdaa macshar iyo ircuna iyo calaanji bahalkii loohan jiray iyo waxaasa laga cunaa marka nin iska jeeb yare ah anbaa bibitada ku meeraysta laakiin ninka reer magaalka ade hoteelada waaweyn buu hadaayo marka nimanka waxay taagan yihiinba curuba iyo waxaa aadeynaa iyo jubba waxay wataanna waxa weeyaan waa wax sambuus yar iyo smandes yar iyo maxaliyada macshar gooya caraalaa marku wuxuu yidhi wareehan horta anigu new beri waan gabar la hasaabay caraalio marka waa ninka dhanmiyiga ahayo xaggaayo ree carta markaasuu yihi cawaala wax ku warna naga daaniyo hasaawihii miyiga sheegaysaay geedka xagga iyo xagga laga joogsanaye hasaawaha dheere afarta caana mal laisku soo noqnoqonayay markaasu war may war jabuuti baa ina kula hasaabe ma jabuuti war jabuuti gabar reer magaala kula hasaabe maase naga daaniyo caraalo markaasuu yihi may
magaalada maxay kugu tiri marka waxay igu tiri uu yidhi arrin bay ii sheegto waxay igu tiri warkaad magaalada tagto ha weligaa wax kuu qarsoon ha sheegin masaas ahaa marka wuxuu iska dhigay naxariif ahoo dadki calaa kulli xaal gabdhihii waa loo tegey asalaamu calaykum calaykum asalaam dee awaalaa marka yar bilaabo dee dad jaaraynu nahayo oo dhig ahoo dee ilaahay isbadayo wax badanna ka dhexeeyaanoo isku dhiig ahoo isku dheeh ahoo isku dhalasho ahoo labada hablood way yaabeen abobabo maasday isku dheeh baan nahay isku dhiig baan nahay isku dhalashaan nahay isu dhigan baan nahay dee waa idin sidee abogaygaar gaygaa anumakasaay waxaa sheegay halkooleega gartay tii kale waxaa leeda maxaa kakasatay dhiig laan kasa dhiig abo nimankaa khatar waayo dad dilow way kasaayeen dhiig ba haddii maqashid dad dilow waayo markaasa waxay ku tiri maxaa adiga maxaa ahaydeen markaasaa lagu yidhi anagaadna leeda maxaad ahaydeen soo nagay nimanka jaarka oo lacamli xaasaabuhu dee albaab laga soo galu leeyaho waa arrin baa jiro oo yacni qaab baa jiro oo nimankani wuxuugu waxa weeyaan waa geeli la shubaye caraala ugu yidhi ariga iga leexanyo aniga caraalihii baa yidhi waxaan ku yidhi adda muxuu yihi adda waxaan ku yidhi ha dibnuhu ha miyaa lagu goostay dibnaha waa bishimaha marka inantana waa inantan magaala ho dee xamuurad bay ku rogatay xamuuraddu maxay ahayd roseto rosote marsatayo dibna marka qof saa u dibna casweligii muu arag caraale marka wuxuu heystaa dibinta in la goostayo ay hilibka hoose uun soo haray marka inantan dibin ma garanayso marka waxay heystaa inuu leeyahy madibi madibi baa tahay ayuu heystay ana waxaan ku yidhi dibinta maa la goostay markaasay ku tiri an madibi igu dhehe markaasuu yidhi markaasuu yidhi ya markaas cabaale jug naga tagnayo adig inantii waa taxanaqday waayo inantii ka furka taagayso arkay markaasuu yidhi ayar ii kaadi ana waxaan ku yidhi ha inantan kale ee shacni ha shacni maxaa lagu bixiyey waa su-aal aan meesha oolin iyo xaasaabo aan meesha oolin amigaasiyaan ku salaamayaa markaasay ku tiri adigu waa lasf adigu xagaalama waa labadii gabdhood waxay garteen nimankan shukaansiina u socdaan xasaabuhu shukaansiya ilaakiin ay ka ribatay waxaa la yidhi waa lasoo yarba banaankaasaa la yidhi yimid bibita halkanaa la yimid bibitadii waa cunto laga cunay waxbaa lasa hagaajiyey waxbaa la wuxday inamada way bixiyeen waxaa lagu yidhi caraala marka wuxuu soo jeeday wuxuu yidhi bibitadu ha bibitadu dee dadkan xaafadaha iyo ciyaar xaafadkan baa galee dee anu magahodheelada waaweyn aadno la ilaaha ila allah marka hotelku dee taxi buu baahan yahay taxi waa qalqaadan jiray hotelka lagu tago ilaa hotelka waa ninshi lacaga adduunya loo baahan yaho labada nood isjeeb og yihiin laakiin waxay isleeyihiin hablahan la dhalaalaya quruxda badan ee dee xamuuradaysane ee sidaan dareya muuska ah ayaa adduunya sito dee ko bahal yarna waa boorsooyin oo hablahu way sitaan hablahaana bahalo adduunka sita habluhuna dee asaabu dee mar walba raggu dee waa raggu waa ragga dee raggunba wax bixiya dee sidaan nu ku naqaanay war taxi baa loo yeedhay la ilaaha ila allah taxi taxigii baa loo yeeray wax lagu yi war raggaasa dooninaayo olo xagga dambe caraala diidin oo xagga dambe gal taxigii xagga dambe wuxuu qaadaa saddex qof iyo hal qof oo horey ah ayuu qaadaa caraala waxa lagu yi labada hablood dhinac fariisa diidi caraala weligii inaan maa ka fariisan war maa aniga gabdhaa fariisan la ilaaha ila waryah waran xagga anugu darawalkan ag fariisan darawalkii isku ag fariisa jig amalii waa xagga kala galay curubaa loo hordhigay la ilaaha ila curuba oo dumdumdumdumdumdumdum casaan madow qatar oo muusig ka baxayo la ilaaha warwe war meesha waa maxay dee markaasuu ku yidhi war meeshu dee soo meesha m curubaa la yidhahdaa oo war faransiiska xataa meesha yimaado war faransiis ha yimaad ha war maxaa fars war talyaani maraykan baa yimaadaa lagu yidhi meeshan iska daa wax kale la ilaaha adda waxaan ku yidhi ha meeshu dhexirki wuu eega dee dhexirki wuu eega oo xoogaagi sambuusihii wixii kasoo bixiyin yar kasoo hadhay malaha contan guinea contan shirin iyo waxbaa soo hadho war waxaan ku yidhi ha warkunta ma hayaan de hablaha weydii markaasuu ku yi war hablahan waa ceeb ma weydiin karnee inaga taa addu dee ma meeshaan aan ma arkay yidhi caraale nin maskax badane meesha waxaan arkay ka baxayaan buu yidhi contan afar qof kuma filnee hablaha gacanta gleeyo boorsada gacanta geli waxma kasoo gundhi gabdhihii waa lagu leexday la ilaha nimanka nima naxmeen xogaag yaraan xiinay dee rag baa naga amaahday oo cabaal waa afmishar
انت يا ريت كلا سو هدينا هلكا ايي كومين وحوهين يا وينا قبله لا وينا غرغي لا سو بداي وين ند وخه بلغه بخشاي لا يا وينا ما كسول ويري تي ما يا ويا ما دن ادن كل هدينا ما قاس ما حد هذا مي سو ودينا ولا وين موقت مركاس وين او هدان كسو ودينا اسا عمل واحد كسا ادي له بخني سال يري موقت وريا ايه هذا مسو عند مشان سنقم سوكيبو جيبيدو سوكيبو جيبينا برنامج عطبه على القناه الفرس عطبه والجردين قبلي مركو حلقه هذه عيي عاوين لغا باقنايو هوتيلكا هبين دبل مركا لا عشقين دونو يلا غنا دعي لغا عاوا حسابو ممكن كيس هكا لغا بلاوي دونو عرال مركا وها ويان عاوا وها وين كيسي وها بين اوو هورين نولشيسا او ان انا كفريستو قم قم يا دوي يا دوي كسو باحيسو هلكا انا فريستي خير ما يلمو عوالا واكن gabadhu la hasaway arala waaq gabadhu la hasaway lama kala fogo waana la baqanaya waxa iska dhaadciyan magaalada hada joogtid gabadha laga qaadi dagaal ba jiro beesaniyaal jidka marmaro xarfaan ba jirto walina baaran kaba halina kala bixi waana casal markuu xuftagin yahay war dhabarka dhabarkii saartay aad dhabarka dhabarkii saar dhabarka dhabarka la soo saartay sheekada markaa halka ugu miimsan arala inanti la bixisay shacni ayaa hadal ku tiri marka sidii loo sheekeynay loo sheekeysay loo sheekeysanay arriga markuu soo gabagaba waxa lagu yiri abbo waa ku shuminaano waa lagu yiri loo ila arale abbo waa ku shuminaano waa lagu yiri hee mushuurinaa maaka shuurinaa waa saaq fadnaa markaas uu ku yiri awale war waan shuurinaa maaha war waxaan mar wax baranayn hee war waan ku shumin baa lagu yiri hee waan ku shuminaa ha oo waan ku shumin jawaama war waxaan moonan waxba baranayn ma imi maanta shumin i weydiinaysa aniga war waan ku shumin maad garan waxay ka dhigan tahay may war waan ku dhunkan weeyaan laa ilaaha illallah maalaari dhunkan ha waraanu ma kitaab baanahay maalaari ka dhunkan magaasa lagu war kitaab ma tiida waa lagu dhunkan dee maxaa waxa saa uma waa inaan walaashaa waa soodiga geeraaray dhig baanaho dhaban baanaho mid baanahay laa ilaaha waliba halka laga dhunkan maad garanaysa buu raaciyay awaale niki arala wuxuu leeyahay may wara falaa mun mursan buu ah la ilaaha illa allah wariga musuh la ilaaha afalaa mun mursana ha wariga musuh in la dhugo gado waa sanin kare wariga musuh la ilaaha wara waxa qolad kay midii buu raas midii marka wuu ilaawood meel uu joogo midii waa laga dhigay midii halka ugu jirtay waa laga dhigay oo ma sito laakiin gacantu way baratay in midida la soo baxdo mid oorgol xadkiisi gacantu misaayir meesha waxa uu kuma jiraan awala soo boodo war maxaa war waa ku sidee war allo tayin wan dili war maxaa ku dili inta war ma naagta arraala afgaanka munmursan tiriba laba geedsii calaalin allo waan dhex marin war war yaa war yaa war aan nagu dhawaa inanta war dhulka hablaha lama dilo war lama taabto hayaay oo awaalihi khayro labadii gabdhood way baxsaneen halkaasay istaageen gurigoogii uma dhowo meel fog ma laga soo waday labadii nin dagaal yacni waxa ay ku hadlayaan lahjada inta buu tafahmi waayeen ee gabdhihii fiigeen halkaasay taageen sidii arig arig goosan ah waraa nagu taawan ha u dhowaan war wallaahi war maana taaniga carraala tiri afgaanka muumursan ayaa adduunyada ku sii noolaan gagagaga dhug baan isku soo yidhin dadkii dariskii iyo wixii meesha joogay iyo arrimihii oo dhan awala wuxuu leeyahay waryaahay war dhulkan waa la isdilaa war waa la isxiraa war maad garanayn wirwirleydi wirwirleydi waxa weeyaan waa helicopter wirwirley baa dhulkan socota war saxa dhulka kaaga dhaca waa la arkayaa adna waxaad leedahay qof baan midi gelin qof baan dili o nimankii dagaal waa la isma arraalihii markaasay shalay ka noqotay ma weligiiba waxaa maqlayba dhug markii la isku soo yiri booliis baa loo yeeray arraale mar allaala markuu booliis arkay iyo raggii dharkii booliiska xidhnaa cawro leh cago ilaa arrintii argiisu xasuustay caawan wuxuu yidhi dee waa tii oo kale arraale baxsay gaari iyo dad iyo mooto iyo wax walba lagu eryaday la ilaah waanu reer miya cagtuu maalay qof gaaraa la waayey gay war qabtaay war qabtaay qof allaalo qofi ka hor yimaadana wuxuu isugu daraa feer iyo laaq iyo hardi iyo hiiftan
iyo qanjiiro ayuu isugu daraa. War qaabtay meeshii waxaa ka bilaabatay dagaal aan la filayn. Waxaa la yidhi dagaal gudahaadu ka dhashaa waa la oran jiray, dagaal aan la filayn baa meesha ka dhacay. Cawaale iyo labada hablood iyo adduunyadii iyo xaafadihii tagsiilayaashii booliiskii wixii oo dhan dem. Barnaamijkan qaybtiisa dambe caraa loo baxsaday meel uu jaaniyo cirib dhigan la waayey, cawaale oo xabsi galay, labadii hablood oo dib u raadinaya arintii labada inan ku dhacday, iyaga oo loo qabsa labadii hablood oo loo qabsaday inay shirqooleen inamadaasi, sheekadaasi oo dambe qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena xigakan aan ugu magadarnay ismaandhaafka ama kala duwanaanshaha lahjadaha Soomaaliyeed ayaynu kusoo qaadan doonaa. Intaa waxaan kaga tegayaa, waxaan idin leeyahay mar labaad ciid wanaagsan dhammaantiin meel walbaad joogtaan, dirka inba Soomaale qarb iyo basbas iyo barwaaqan idiin filayaa. Waxaan idin kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.